شكلنا حبس عاشق وحكود عضي إننا ناسحابنا هاي وأنا قادي شو قدرنا هاي وأنا قصة عن بارسرنتي هل جن كان نلاشة يقف كدن يرد على إنتو يري هاي رأي امتحان كيف فور كان على جري وكاسي داس أيو قير كي كجهري نلاشة سواي هي سي وقف عنا أيو كجهري سيدا درت تبان شكلة وقوم ما قدر شكلة حبس عاشق سيدو كلا إن تينا وحي قبطيننا ويتاريب تودن كا شن ملك يكشي كلنا بنتا ودلنا تيم مير ولي مدر بنتا كدا وساكو سودا ود برنامج كماسي مددلو وتدبات كم هالمرات كدا وتن تلفزيون كيستار برنامج كوا حدين دا ديسان كنا ديرا محمد أحمد هدبات ود هرو حد برنامج كوا قبرت أنا قد كوسو متقاني متشات الاستيال يسدو كلا يها الأبور ما أنت برنامج كوا حمرتين نوجا قراغا بوجا يعني قراغا بوجا حبس على الشيخ محمد سعيد جورا ولا وكوسو دوينا تلفزيون كوا نكالنا إلنا السقر حد وقتها نوصور إن أدي أتبدم هتسنت النديري برنامج كنا ون كده وهاي إن أدي جه هالو يا شباب برنامج كنا عاديات بن أمهات سنتين مركواتي مرة بعد بنا وندين مهاد علنيا برنامج كنا ون كده وهاي وعاد بنا ضم هاد سنت. إيه ورا مرة بعد بكو جسر من التلفيش كون كاجم هاد علنا إيه واحد وجد قل دونا سؤاله أنت هنا سؤاله وجد قل بروح أنت سؤاله ولو أنا تاريخ صعود الراحة أنت تاريخ نولد كاجن الولدات. عاد بضم هاد سنت هو سعر شكتي تاريخ نولد عادو درمليه وحنكو صبر باري أو كسر وانكو صبر باري وانكو ده شيء قبل كسنك. een halkaasan dugsigeey wax barasho ki hoose ku soo dhameystay ee 2012 kii waxaan imi magaalada Hargeysa halkaas ayaan ka sii wataa hayaankayga wax barasho ee 2015 kii ayaan dib uga noqday waan tagay magaalada Burco halkaan waxaan ka bilaabay jaamacadeedii iyo wax barashadeedii ee hadeer waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Golis ee qaybta caafimaadka ee nursing-ka sanadkii ugu dambeeyay ayaan ku jiraa oo semester 7 ah een marka hayaankaygi wax barasho intaas ayuu ku eegayay waa tan intaas aan kaga soo laabnay taariikhdaada ee maxamed waxaad dhawaan soo bandhigtay oo Hargeysa ku soo bandhigtay ee buuga xabsa aashaq ee buugan siduu ku yimid ee sa waqti ma ku aad bilowday ama kugu dhalatay inaad bilowdo qorida buugaagta ee nadiir aad badan mahadsantahay ee labada su'aalood hadaan ku kala horeeyo xilligu aan bilaabay inaan wax qoro ee waqtiga aan ku jiray dugsigeyga hoose een ayaa waxa dhacday inaan wax qoro aad ayaan u jeclaa een badanaana waxaan sameen jiray sheekooyinka in buugta Soomaaliga ku qoran ayaan dib u qori jiray een anigoo doonaya inaan arko waxaan anigu qoray marka een waqtigaas ayay soo bilaabatay inaan wax qoro waan isku dayo bal inaan aad iyo aad wax qoro een sidoo kale een buugan xabsi caashaq iyo waqtigu bilowday een hadii aan isagana aan faahfaahin yar ka siiyo een sheekadan xabsi caashaq waxay ku dhacday inaan aanu asxaabnahay oo aanu aad isugu dheernahay een waana qisa xambaarsan runtii een halganka nolosha ee qofka dhalinyarada intuu yar yahay nolosha halgan fara badan ba een ka horeeya een halgalka nolosha fara badan leh isagoo ka duulaya ayuu iiga sheekeyay een waayihiisa nololeed een waxa dhacday een siduu sheekadeeyga iga sheekeyay buugana ku qoran maalin maalmaha kamida waxay isbarteen inaan een inantii barasho kadib iyo waqti dheer ay wada qaateen ee waxa dhacday inantii waxay doonaysay inay taariibto marka inantii way taariibtay kadib waxa dhacday een inan ay inanta walaalihiin oo askariya ayaa wuxuu maqlay inantii way taariibtay een arinka taariibtina waxa uu qaban qaabiyay inanka oo ayaan la loorin jiray inanka ayaan leh kadib waxa dhacday een ninkii askariga ahaa uu yimi wuxuu ku yiri maxaa dhacay waa inanta ugu taariibta ugu qaban qaabisay xirooniyo waan ugu inanta dee xidid baan naga dhaxeeyay manan jeclin inay taariibto maanan ogeyn inay taariibtay aduu ninkii askariga wuxuu ku yiri arrinkaasaad samaysay waad ka qoomamayn doontaa uu iskaga tegey waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a inamo uu inankan askariga soo diray ayaa waxay u yimaadeen inankii ayaan leh markaasina way isu yara garanayeen kadib waxaa dhacday way israaceen xaafadii bay uga sii ay sii raaceen kadib ninkii askariga oo meel ku sugaya ayaa inamadii ayaan la socday baa qabtay ninkii tuu askariga ahaa iyagoo tuug ahaan u matalaya ayaan leen uu la socdo kadib waxaa dhacday ninkii askariga ahaa aduu waa la jirdilay moobilkiina waa laga qaaday subaxnimadii markii ay noqotayna ninkii askariga ahaa uu garanayay dalmadan markaa shirqoolkan isaga soo abaabulay kadib subaxnimadii uu yimi xaafadii oo dhan buu yimi dalmadii buu qaaday habeenkii uu garanayay ayaan leena sidoo kale waa lagu soo daray
حبسي جبل سلتري وحد عضي إن أرنكو اللي راح ضد نين أسكري عيد دلين وتجو توجهان كم تليا كدب أدو أرنكي استيشد دير كدب محكمة دال سلك جلي وقت دير بيقع ذاتي نين كي أسكري جها إن دي سجا فيلم كان أوردن يو إن نين كان الصاحب روم بيسقو دلها إن إن ما دي نين كي محكمة دا وكفر دامي وحكو الدنيا arinkaas jirtay ganaana kamisuula barkaadu arinkii oo dhan dambigi iyo ninkii wax qaatay wixii oo dhan ninkii ayaa la dhakada laga saaray ninkii ayaa la sidii ayuu xabsigi ku galay noloshiisa waqtigi ugu badnayd ee ugu wacnaa ee u dhalinyarada ahaa ee wuxuu ku qaatay xabsiga sidoo kale dugsiga sare ee form 4 ka sanadkii ugu dambeeyay ayuu ku jiray deenna isagoo de jailkii ku jira ayaa imtixaankii form 4 kana la galay marka sidaas ayuu qeyrkii kaga haray noloshiisa waayihiisii ugu fiicnaa ayuu kaga haray sida darteed baan sheekada ugu magacdaray sheekada xasi caashaq sidoo kale inantiina waxay qabatayduna way taariibta wadanka jarmalkay gashay ee calafkeedina wuxuu ku daray nin kale ee marka inankii ayaan la iyo inantii ayaan sidaasi isu waayeen oo waqtigay waayaha nolosh ayuu kala kala irdheeyay kadib aduu ayaa la waqti dheer muddo dheer uu ku jiray jeelka kadib muddadiisa waa dhamaatay sidoo kale qisada waxa ku dhex jirta in godobtii ayaa la laga galay oo ninka askariga ka galay inay qabsatay oo ninka askariga intuu faam xafadiisi soo kaxeyay gabadhiisi iyo ciyaalkiisi uu gaari ku soo kaxeyay barbariyaha halkiisa dhexdeeda markii mariin gaarigii uu la qalimay halka dhimasho iyo dhaawac ay ku yimaadeen una gartay arrinka ah godobta uu qof bini'aadana ka galay inaani marnaba ka harayn waana qisooyinka kamida waana qisada kamida qisooyinka uu buugga xambaarsan yahay ayaale uu soo noqday uuna raali geliyey dee wixii uu khalad u sameeyeyna raali gelin buu ka weydiistay ayaalena sidaas ayaa xabsigii uu muddadiisii ku dhammaaday isaguna markii dambe wuxuu guursaday inaan uu calaf ku daray balse markii dhawaan markii aan qisada ka wareysanay aan doonayay inaan ka qoro wuxuu ii sheegay inuu aanu weli aanu jacaylkii uu inantaa beriga u qaaday uu weli uu qabo isagoo laba dumara inantii hore way isguursadeen ay isfahmi waayeen isfurayn mid kale uu guursadeen haddana weli uu jacaylkii uu inantaa u qaaday uu weli sidiisii ugu jiro marka qisada xabsi caashaq kunsabkeeda guud iyo gunaanadkeedu intaas ku eegay madama tiri markuu xabsigii kasoo kacay isagoo weliba laba gudumara guursaday buu gabadhii weli hataa ay ku sii jirtaa maka hore ma wada xiriireen gabadhaasi oo iyada laftirkeeda ma ogtahay in ninkan waxaasoo qisooyin uu soo maray haa nadiirayo markii ay jeelka ku jireen aduu waqtigaas waqti dheer buu ahaa 2014kii buu ahaa moobilada iyo waxani badanaa ma jirin waxaa dhacday markuu jeelka inanku ku jiray inama asxaabteeda iyo hablaha asxaabteeda ayay u soo diri jirtay oo nin jirtay bal inankii soo eega waana loo sheegay in la xidhay iyada daraaddeedna loo xidhay markaa waraaqay u soo dhiibi jirtay oo beriga waxaa jiray waraaqo laysu soo diri jiray kadibna waraaqay u keeni jireen ay u soo qoran iyagu oran jirtay waxaya waxaa ugu qoray u geeya waraaqahaasaa loo geyn jiray loon jiray dee ninkii halkaasi ku jiraa isagana waraaqaa laga soo qaadi jiray isagoo ka waramaya xaaladka nololeed iyo nolosha iyo duruufaha adag uu ku jiro marka way ka warhaysay in isaga daraadii loo xiray sidoo kale maalintii uu jeelka ka soo baxay horta ma ogeyn in la guursaday intuu jeelka ku jiray balse maalintii jeelka ka soo baxay ayaa loo sheegay oo asxaabtii ay xiriirka ka wada dhexeeyeen ayuu sheegeen oo ku dhaadeen dee inankii uu soo baxay waa lala hadalsiiyey kadibna maalintaas ayay u sheegtay ku jiray dee anigana calafkaygii qof kale igu daray dee waxaan duco ahayna ku dhaahdo ma garanayo marka way ogeyd inuu iyada daraadii jeelka u galay sida laftirkeyga ma jeclayd wiilkan ayaan la ma jeclayd wallaahi horta nadiiray way jeclayd ma oran karo sababtaa qofka bini'aadanka dadka qofka qofki inuu wax kuu qabto inuu qofku wax ku siiyo qofku inuu wax kuu qabtaa fiican oo adiga daraada idhaahdo qofkaasi adiga daraadaasu waxaa u sameeyey marka dee haddii ay jeclayd dee isaga daraadii ayaa jeel uu galay noloshiisii waqtigii ugu fiicnaa uu ku soo qaatay lagu soo jadilay dee duruufo badan waad fahmi kartaa qof dhalinyaraa oo nolosha hadda ay ku jira marka la qabto ee jeel la geeyo nolosha jeelku way ka duwan tahay nolosha bey-aadana aynu ku noolahay marka at least inay ixtiraamto oo dee hadduu iyada daraaddii uu jeel u galay
وفاميليجيدو أي كده مبينه إنه تشيل كجلاه ده واحد هاد إني أتليست إني يرسكتو أو ده على فين قصتو ده على فكون مش تشيلو هادنا إني يريح ترامتو أو قفكاس ما دام ده مركورة أو دواع قاري إني مر لبعض أي دواع قارسي سما هيم ولي بيسوق سوق إيش هيجي بوجنا كقرن حقول حنون كي عن تشيل كقصو مري يضروفي عن تشيل كقصو مري وحقيقة حنون بنيت مركي وتشري ده على فكي نكلو يقول دري وحاسو نلاش عدقنا وحنو سمر يبي يقول إن عن إرادة ده ولا قدم بيا وبدي بري مرك ما تشيل كان ما أنت مرك كبع حديد تين أنت بيد كورسان دون تقبل سمع دعين تاسي حنو يقول حنون كو يقول إلا هذا عن لنا هاي وحوي كي يقول تري واللي كورسري تقف عن استجد درادي وحاسو دونو سمرينو ده سعر هذا ولا غير قروح بنا إيه صح ما دام عتري يعني يدو لفت تركي حقي قومي كمسي حوا استين تشيل كو يسوي قبي ورقده هنا يوسف دريسي موحى هاي مر يد مر كاسيم الله درين بيها هاي السجام سير ورقده حا هاي مد أيده أي كجس هور شيء دمرك ورقده يوسف دريسي هرت ورقة بوك أنا ويكوي على نقاب كورقة قرنائن ويوريسني سوي حق وريسني سي ويدو بوا وحبي السلمة هادنا واحد استر بالقف كي عادي كدرع دا روح راي كوردون ميلو تشرو نقول يجيري مركا هرت ورقة وحق قرنائن تأيوه ورن حالات كورن ونوجها إن لو حري ظروفها نلاش يا وقت جينا نكلا جينا وين أجهي مركا ده بالإيه صورن يسوونا أرتكل لبض وراقد مركا لسبب برضو ده يسكت دراين ما هين قف قصة آخرية نودري مكريا يدا يسكت ده يي إن ماذا أي وراقها وجودي بيه يحبلها أصحابها يدا وراقه وسي جد بني وسي قري أيه دراين كودا أيه مرمر ليه بتشونون تشيني وراقها سينا مقر كرني من نجديس oo adu waraaqo dareen leh waraaqa qaar ba jiray oo maalin ba jirtay oo waraaq uu ku qoray dhigiisa uu ku qoray oo waxa jirtay sida qisadaba ku qoran inuu gacantiisa uu magaceedu ku yaalay marka siduu u dareensiyo bal waxan uu duruufan iyo noloshan adigu meesha ugu jira in iyada daraadeed tahay balse iyaduna de qofka binaadanka wa dareemi kartaa qof markuu uu ku jecel yahay markaan ku jecelayn marka durufaha jira awgii anu de madama nahay qoraaga qisada de ma oran karo inantaasi inanka way jaceled haday waraaq u soo qortay hadii kale dawada waxa intaas kaga soo laabanna sidii ku timid qisadii xabsi aashaq iyo qoraag uu ka keenay ee maxamed wali waxa ku gudajinay qaybii su'aalaha kugu tagalay barnaamijkan ay la qayb qaadato balka waran ee markii aad buuga bilaabaysay horta buugan ma yahay kii kugu horeeyay ee aad qorto ha waa may waxan waa curadkaygi buug hore isna ka horeeyay balse isaga ma soo bandhigin buugana labada buugna kii la hor qora ma ahaane ka la soo hor bandhigo ayaa curadka ku noqonaya marka sheekada xabsi aasha waa curadkaygii curad ku xigeenkaygiina dhawaan baan isleeyahay soo bandhigtin insha Allah hadii liraado isagana wax liraada baadi goobkii mataanti jacaylka isagana waa qisa dhaba oo inaan asxaabna ay u ila wadaagay isagana dhawaan baan isagana soo bandhigi doonaa insha Allah basa markii aad buuga qoreysay ka waran caqabada intii lood ba ka horimid horta nadiire wallahi caqabado fara badan baa iga horimid Soomaalida iyo akhrisku si isku yihiin waad arkaysaa waad fahmi kartaa marka caqabado de aad u badan baa wallahi iga horimid caqabadaha bulshadu ha ugu darnaadaan oo de bulshada feedback badan baa kaaga soo noqonaya maadaama waxan yihiin wax bulshada ku cusub wax lagu oranayaa maxaad qortay intan baad leegtay sidaad ku awooday inaad wax qortid xaqaad ka soo xaday dadka qaar baa ku oranaya marka duruufu walaahay way badan yihiin duruufta horta ugu adag ee soo martay qof kasta oo qoraayo soo martayna waxa ay duruufaha xagga dhaqaalaha iyo buuga daabicistiisa dalkeena waa dogto waraaqa casuusta ee badanaa lagu daabaco buugta caalamiga wadankeena ma yaaliin oo wadamada deriska masar iyo wadamada saloodira shirkadaha dira ee buugta dalka dabadiisa u diraana lacago qaali ah oo qeyra macquul ah ayay ku oranayaan buuggan oo kale markii la soo daabacayay oo lacag dhowr kun iyo shan boqol lacag meelahaas ayaa laygu soo daabacay ayaa laygu oo lagu daabacayaa balse haddeer shirkad cusub oo kibriid leedahdo oo aan qayb ka ahay ayaa ii soo daabacday halkana waxaan jecelahay inaan mar koowaad iyo mar labaadba uga mahadceliyo shirkadda kibriid haddii aan warbixin yar aan ku dhex diro barnaamijka waa shirkad dhowaan waddanka timi gaar ahaan Soomaaliland geyiga Soomaaliya oo dhan aan rajaynayno inay tagto shirkadaasi waxay qoraayada Soomaaliyeed u sameysay wax la yiraahdo
self publishing ama maalgelin aan qofkii qoraaga haysaga buugiisi daabacanaya ee isaga wadamadii iyo wixii u baahnaa oo dhan sameynaya marka iyadu maalgelin bay sameynaysaa oo qofkii qoraaga halkii lacagtu ka bilxayd lacagtiyada jeebkeeda ka sii bixin buugtiyada ku soo daabacaysa waad bandhigaysaa ee lacagtii buuga kaaga soo xiroon lahaydna way kaaga soo xiroonay iyada lacagteedina wadu celinaysaa sidoo kale waxa jira barnaamij ay dhawaan ay soo wado mobilka dhexdiisa aad laboratory ka sameysanaysid waad buugii ku dhex akhrisanaysid marka shirkadeedana aad iyo aad baan jecelahay inaan ugu mahadceliyo mar koowaad iyo mar labaad intaas waa caqabadii ka hortimid bal ka waran dhiirigelin maadaama laba meelood ku soo bandhigtay buu iyo Hargeysa iyada kaana dhiirigelinteed leegbaad ka hesha bandhiga buugaasi haddii noqoto in waalidkaa ku dhiirigeliyo iyo shacabweynaha kale in kugu dhiirigeliyo horta ismaan lahayn bandhiga labada bandhigood aan kala qabtay kii burco iyo kii Hargeysa ismaan lahayn horta dad intaa leeg ayaa kasoo qayb gelaya burco waan ku bandhigay kii burco show buu isu bedelay waxaan kala idhaahdo ma garanayo meel kasta waa la isaga yimi hoolkii wuu buuxsamay dadkii way istaagtaageen markaa deer markaan asxaabta kaftamayna waxa idhaahdaa war waa ninkii burco showga ku qabtay sidoo kale waxaan ka maqnayn Hargeysa oon habeen hore ku qabanay wixii dhacayna dee qof kasta oo bandhiga joogay ama qof kasta oo arkay uu wada ogyahay burco aan la yaabna waan lahaa waa show dee Hargeysa ka sii dartay waad ogeyd 300 oo kursi ayaanu dadka ugu talagalay oo tigiraanta iyo wuxuu dhanaan daabacnay si ku dhawaad 700 qof ayaa noo yimi taana kama qoomamaynayo dee waxa weeye bulshada iyo shacabiyada iyo dhalinyaradu siday wax akhriska iyo wax kasta ay u soo jeclaanayaan iyo tiimkii labadii tiim ee ila shaqeynayay tiimkii burco ila shaqeynayay gudidii qabanqaabada buuga xabsi caashaq iyo sidoo kale tiimkii Hargeysa ee ila shaqeynayay ayaa iyagana ka dambeeyay inuu madasha intaleeg u buugaasi gaadho sidoo kale waxaan meesha ka maqnay warbaahintii TikToker iskii baan ka maqnayn oo buuga ila baahinayay marka qof kasta oo baahinta buuga haddii burco noqoto iyo haddii Hargeysa noqoto ka qayb qaadatay aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad baan ugu mahadcelinay wasa maadaama aad iminka buugiigu horeeyay aad bandhigtay buugii labaadna uu weli fooda nagu soo hayo ka war horta buugan xabsi caashaq intee goboleyntee leego Soomaaliland ha gaadho baas leeba horta waa deer Hargeysan ku soo bandhigay gabileyna waxaan jecelahay inaan ku xigsiyo iyo Boorama sidoo kale ceri gaabo qorshaha way igu jirtaa oo inaan tago sidoo kale inaan dalka dibadda uga saarana waan jecelahay oo aan garoowe tago haddii la idhaahdo sidoo kale xamar inaan tagona waan jecelahay iyo meel kasta oo qof af Soomaali ku hadla joogo inaan tago waan jecelahay oo aan hibadeeda iyo halabuurkayga ku soo bandhigo ugan xabsi caashiq marka laga yimaado ma leedahay maadaama kii kalena imikii nagu soo dhow yahay ma leedahay buug kale inaad sii wado oo hamigaagu ma yahay inaad buug badan aad bandhigto oo saa u wado qoraa haato horta nidiray waan jecelahay inaan qoraa noqdo weligeena waan ku hamin jiray inaan qoraa noqdo waxaa jira qoraayo fara badan oo af Soomaali wax ku qoray oo jeclaa inay qoraanimadooda sii wataan balse markay buuggoodii ugu horreeyay qoreen caqabado adag oo nolosha ay ka hor yimaadeen qoraanimadiina halkii ku joojiyey balse aanu ma jecli inaan dee hadafkayga aanan ka midha dhalin inaan iska daayo waqti kasta igu qaadatana waan jecelahay inaan qoraanimada sii noqdo waayo qalinku waa waxa keliya qofka bini'aadankahay dhaxalka biri maanta markaan dhinto waxa keliya iga hadhaya jiilba jiil ka dhaxli doono waa waxa keliyaad qortid adigoo dhintay oo dhowr sano kahor ama sanooyin kahor mootana ayaa laga yaabaa qof waqtigaa nooli inuu buugaaga soo gaaro kadibna qofkii lagaaga sheekeeyo uu qisooyinkaagii akhristo kadib qofkaasi at least waxa keliya kuu samayn kara waxa weeye inuu kuu soo duceeyo qofkaasina maalin maalintu buugaaga akhristo waxay la mid tahay sidii qof ku yaqaana horya haddii berri ka maalin la weydiiyo horya ninkaa waan aqaanaa adigoo dhintay ayaad haddana noosha marka qalinka iyo dadka qalinka wax ku qoraa waa dadka kaliya ee iyagoo dhintay haddana nool marka aad baan u jecelahay inaan wax qoro waana hamigeyga koowaad inaan wax qoro dhalinyarada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo doonaysa inay wax qortona aad baan u soo dhaweynayaa hadday noqoto inaan kala taliyo dhinaca qoraanimada hadday noqoto inaan ku dhiirigeliyo hadday noqoto inaan buugtooda la qabanqaabiyo iyo wax kasta ay iiga baahdaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maxamed waxaa jirta dhalinyar badan oo ku jira hamiga buugta oo haddii buug ay qoraan caqabado badan kala kulmaya markii buugii qoray soonay sidii bandhigi lahayd dhalinyarta lafirkayga halka maxaa uga jeednaysa nadiiray wallaahi waa runtaa oo markaa deer dhalinyaradu su'aalo ay weydiinayaan iyaga oo aanay weydiin sideeba buug loo qoraa
ayaa waxay weydiinayaan waa intee in la qarashka ku baxay marka buug la qorayo een taa waxaad ka dareemaysaa caqabada dhalinyarada ay ka sii fikirayaan qofka dhalinyarada ayna waxa ugu adag ee waqtiga dhalinyarada yahay een hor yimaada waxa weeyaa een dhaqaalaha wax la dhahdo ee qofka dhalinyarada ay waxa ahayd inuu weydiiyo sidee baa wax loo qoraa bal si wax ku weydiinayaa een lacag intee leeg ayaa ku baxaysa buug intaa wadaa waxaan ku sii siqnaa guntii gabagabadii barnaamijka maalmada maanta idin ku talagalay een maxamed beedi ku wareejin doonaa isaga talaya su'aalaha waxaan ku talagalay ka idin ka jeedin een nadiiray adigii TV gaba mar koowaad iyo mar labaad ba aad baan idin mahadcelinaya een waxaan ku dhownahay guntii gabagabadii barnaamijka een waxaan jecelahay inaan laba tusaale ama laba talo oo fiican oo de garaadkayga anoo garaad hadlaya inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa waliba inay wax qarto inaan u soo jeediyo een waa talada koowaad ee horta een waad ogtihiin Soomaalida inta wax akhrida iyo inta de hadasha inta isleegihiin waad ogtahay een dhalinyaro hadaynu dhalinyaro ahaan noqonona caqabadaha ugu badan ee nolosha naga hor imanaya waxay noqonaysaa een dhaqaale qofka dhalinyarada wuxuu ka fikirayaa waa dhaqaale een haday noqoto xagga qoraanimada qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo aqoon leh oo ahmigiisa yahay inuu wax qoro oo bulshadiisa u soo gudbiyo een markoo waad iyo mar labaadba waxaan ku leeyahay hays dhiibin nolosha caqabadaha iyo caqabada ka badan ayaa ku soo maraya een aniga caqabadii ugu adkayd ee soo martay waxay buuga xasi caashaq markii aan lay soo daabacay bandhigii baa igu adkaaday wallahi heer baan gaaray aan israado buugii waa kaasi gub oo de caqabado qeyra macquula ka hor imanaya marka diyaanigiiba maanta waad aragtaan caqabadihii waan ka gudbay een bandhigyadii buuga aan qabtana heer bay gaareen ay soo isu beddelaan dadka imanaya awgii marka idinkana waxaan idinku dhiri gelinayaa inaan labada bandhig ee showga isu beddelay inay tusaale nool idin noqotaan dhalinyaro ayaa jooga akhriska iyo qoraalka aad u jecel ood gobollada ugu tagaysaan dhalinyarada saahil iyo hooba idin la garab istaagaya marka waxaan idin leeyahay isdhiibina nolosha caqabadahaydu waa badan yihiin marka qof kasta wax jecel inuu wax qorana aad baan isoo dhaweynayaa waan ku dhiirigelinayaa inuu wax qoro qol maxaad aad baan kaaga mahad inaad soo qorax waqtigaaga nagu soo hortay kulanka la rajaynayna inaan kula yeelano insha Allah taawadeel gudahaani gabaha waxaan intaas idin ku soo gabagabeynayaa barnaamijka maalmada maanta idin ku talagalay inta ku kulmi doona kulanka xiga waxaad idin ka sii tagayaa sidaa salaam ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed